waa qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii saaka ka dhacay deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose kaas oo inta la xaqiijiyay ay ku geeriyoodeen 13 ruux oo dhammaantood ahaa shacab saarnaa gaari caasi ah oo ku sii jeeday magaalada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. gaariga ayaa xilliga uu qaraxu haleelay waxa uu marayay deegaanka Xaawi Cabdi ee gobolka Shabeellada Hoose waxaana saarnaa dad tiradooda lagu sheegay 23 ruux waxaana bas beelay gebi ahaanba gaarigii ay saarnaayeen. qof ka mid ah dadkii saarnaa gaariga ayaa isaga oo dhaawaca waxa uu la hadlay warbaahinta waxaana uu sheegay in dadka gaariga saarnaa 12 ka mid ah ay isku qoys ahaayeen. gaari biil oo ahaayeen kamil ahaan waxaan anaga 12 ruux 12 ruux marka sida ay saan ka warhaay laba qofood oo familkii kamid ah ku geeriyootay meeshaas iyo dadka kale oo familkii kamid ah ku dhaawacmay aniga waxa kamid ah ku dhaawacyada fudud soo gaaray qarax mansan asiib laakiin gaariga ka dhacay oo maadaama kala go'ay dhaawacay laamiga iyo xoqay kaliya diimadaasii walaalo gacali horta cid waxay u socdeen waa famil complement ahaayeen oo leen hal qoys is dhalay oo leen u socdeen tacsiyo ka dhacday daafeed dabadeedna ayagoo sii socdo safarku sii socdo bambadana la qarxadina waxay tahan leen garweyn oo cidii dhan iga baaba soo dugtay waa dhimatay naagteedu waa jajamantay tacbaan waa habareerteed sidoo kale oo leen dimashadii waa ku dhimatay abtigan waa ku dhintay alxamdulillah shukrul caalamiin ilaahay wuxuu keenay waa lagu mahadiyaa waa lagu shukriyaa alxamdulillah ilaahay qadarkaas alla noo keenay basna laakiin alxamdulillah saxaa waxaan sheegnay waa nugu gaariga afgooy kamaan xamar ka baxay wuxuu u socday daafeed horta intii hadda markaan arkay hadda aan ku soo baxnay 6 meedan keenay oo habartay hadda inta nooga dhimatay 7 inta kalena waa ku hadda arkaysin koomada kooda jiro mid walba tacbaan cunugiga hooyadiisu way jajabanta waxa dhimatay hooyadii dhashay hooyadiisa ku dhimatay alxamdulillah shukrul caalamiin wallahu kullu tablana waa midna waa mucjisada weligii waxaan arkin waa maqli jirin masna laakiin saaki familkeena oo dhan ay gacanta ku dhigtay alxamdulillah ilaahana keenay ma had ilaahay waa kala gasho hadda aan askala inta xamarka sameynayna hadda xaqana aan sabno saaki gabartii inta ka bixin hada gabadha maalin dhaxlaas ee waa umar raacday ayadana u soconay kadib hadda waa dadkii u socday hadda inta ku sii aasiyana hadda iyadoo caadi oo beel oo fiican ilmihii meedka laga bixiyay iyadoo fiican aan wadna iyada tiri halay wad caruurtida u taga shalay hadii la geeyay xalin waa dhimatay iyada dhaawacyada badankood waxa la keenay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho waxaana agaasimaha isbitaalka Maxamed Yuusuf oo warbaahinta la hadlo uu sheegay in dhaawacyada laba kamid ah ay xaalad halis ku jiraan maanta xogaa waxa waaye sidii maalmo aan soo dhaafi jirnay arrintan oo kale ay dhici jirto kale ayaa dhacday bariyahan waa caymanay hal ama laba iyo dhaawac waxa noo imaanayay maanta qaraxii dhacay wuxuu sababay in isbitaalka la keeno 13 ruux 13ka 7 dhaawac ay ahayd oo yaani badina u badnaayeen madaxa inay ka dhaawacnaayeen saadan u tagnay waa xilinay waa daaweynay 6na waxaana la kugu keenay mid marka tirada guud waxa waaye 7 dhaawaca iyo 6 meeda intaas waa maanta wax aan la kulanay marka 7daasi dhaawaca waan ka shaqeynaynaa يعني waxaan rajaynaynaa inay noo caafimaadaan laba jirto oo xoogaa kooma ku jirto oo madaxa xoogaa dhaawac culus ka gaaray ayagana ku tacaaleynaa maartay waa mahadsantiin warar aan helnay ayaa sheegaya in dadka badankood ay u socdeen in ay tacsi uga qayb galaan magaalada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose mashaqada ayaana sidaas ku haleeshay gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose oo isna keenan la hadla waxa uu sheegay in saaka wax halkaas ka dhacay lagu tilmaami karo masiibo adawaa uu gaalay musiiba ka dhacday deegaanka Lafoole saakay gaarigan caasiga xamar oo ka baxay 22 qof saareed meena la kacday gaarigan saakay tirada dhimashada ee ilaa hadda aad xaqiijin karto waa imisa aniga hadlimo albiriyaal la xaqiijiyay laakiin ma jaraga ku leeday musiiba ku dhacday gobolka Shabeellaha Hoose ilaahayna ummadaan u soo saan dhaamo laakiin gaariga soo laga xaqiijiyay xamar oo ka baxay wala weyn u ranay gaari biyo caasi oo wallahi hada kulli inuu ku istaagay in lagu soo tuuray ma kala xaqiijin karo kulli waa gubtay gaariga waa basbeele waa eber waa gaariga waa baabadii marba gaariga gubtay oo ummadaan saan noqotay hadda waa uu gaalay walaha aan tacsiyeen iyo
iyo allah u raxmadana inuu hadaan taloon haylaan bay jireen waa ka tacsiyeyneynaa dhacdadaas foos xun oo ka dhacday xaawo cabdi oo ka tirsan deegaanka Lafoole. al-shabaab ayaa had iyo jeer qaraxyo kula egta waddadaasi saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowladda waxaana qaraxyo sidaan oo kale waddadaasi lagu aasay lagu dilay mas-uuliyiin dowladeed inkastoo qaraxa saaka dhacay ay ka gaabsadeen ka hadalkiisa.